dagaalka u dhexay ciidamada Itoobiya oo ka tirsan Amni Soomaa iyo xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Baardheer oo ka tirsan gobolka Gedo. Dagaalka ayaa waxa ka dambeeyay kadib markii Al-Shabaab ay weereen xeerada ciidamada Itoobiya ee degmada Baardheer, waxaana goobjoogayaal sheegeen hubka culus iyo midka fudud isku adeegsaday dagaalka intuu socday. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka, soona gaaray labada dhinac ee dagaalamay iyo dad rayida, balse aan la helin faahfaahin rasmi ah. Wararka ayaa intaas ku dariyaan in ciidamada Itoobiya ee hubka culus ay tiro hubiyaal ku tuureen dowladda degmada Baardheer kadib markii weerar kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaray degmada Baardheer ayaa sheegaya in xaaladu tahay mid degan isla markaana socodka dadka iyo ganacsigu yahay mid caadi ah. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, Telefishinka Somali News, magaalada Muqdisho. Maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo? Maxamuud, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadiyado kale oo qaaliya sida mobaylo, MiFi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 afar gees. Nasiib wanaagsan.